marka wax kasto oo iska horimaan laba xeer keenaya inaan ka digtoonaano waa lagama maarmaan. Waxaan soo jeedin lahaa erbixinta in la eego erbixintaasoo ay u baahan in dib u eegis lagu sameeyo si aanay isu waafaqin xeerka liisamada ganacsiga xeer nambar 98/2020 xeerkaasoo markaa ruqsadda iyo iyo goobta ruqsadda si u qeexay halkana ay si u qeexan tahay labadaasi markaa way iska horimanayaan. Markaa wax kasta oo iska horimaan laba xeer keenaya inaan ka digtoonaano waa lagama maarmaan. Mudaa guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa ereybixinta kuma jirto maamulka gobol, degmo iyo tuulo midna. Waxaan soo jeedin lahaa in lagu daro saddexdaa erey oo la qeexo waxa ujeedadoodu tahay. Mudaa guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa oo kale in lagu daro xeerkan mabaadiidii xeerka oo muuqatay inaan weli aanay ka muuqan xeerka. Mabaadiida xeerkuna waa muhiim in lagu daro. Waxaa kaloo jira qodobka 7-aad sidii xildhibaankiigii horeeyay sheegay. Wuxuu sheegay in ruqsadda la siin karayo cidda aan ka yarayn 18 jir. Waxaan halkaas soo jeedin lahaa si aanay isaga hor iman xeerka garsoorka caruurta xeer nambar 36/2007 in laga dhigo da'da qaangaarka, da'daasoo markaa uu tilmaamay diinteena Islaamku. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa oo kale qodobka 24-aad markuu ka hadlayo shirkadaha macdanta qaranka. Wuxuu tilmaamay in 5 xubnood ay shirkadaha macdanta qaranku ay yeelan doonto, 5 xubnoodna ay magacaabi doono wasiirku, islamarkaana wuxuu halka dambe ku sheegay in miisaaniyadiisa loo soo gudbin doono golaha wakiilada. Mar hadday sidaa tahay, waxaan soo jeedin lahaa 5 xubnood in laga dhigo xubno ka kala yimaada goobo kala duwan, sida institutionada qaariba ay uga kala yimaadaan goobo kala duwan, in lagu hadlayno keliya wasaaradda iyo madaxweynaha iyo ii sheegay inta la halmaasha ee ay noqdaan meelo kala duwan xubno ka kala yimaada, maadaama macdantu ay tahay wax weyn oo saameynaysa waddanka guud ahaan. Mudane guddoomiye, waxaan soo jeedin lahaa xeerkan waxaa ku badan xeer nidaamiye. Waxaan soo jeedin lahaa xeer nidaamiyaha inta la ururiyo in xagga dambe hal qodob laga dhigo, gebiga xeerladiya meel kasta uu ku jirana laga saaro, in referencena loo qaato qodobka dambe ee lagu ururinayo. Markaad eegto qodobka 5-aad ee xeerkan ruqsad bixinta macdanta, halkaa waxaa ku jira lifaaqa labada noocyada ee ganacsi ee liisamadooda ay bixiso wasaaradda ganacsigu sida waafaqsan xeerka liisamada ganacsiga xeer lambar 98/2020. Halkaana waxaan soo jeedin lahaa yaanay iska hor imanin xeerarkii in labadaana laysku eego. Qodobka 37 ee xeerkan waa in lala akhriyo xeerka shirkadaha qaranka xeer lambar 80/2018 iyo xeerka liisamada ganacsiga qaranka xeer lambar 98/2020. Haddii kale khilaaf baa iman doona qodobku siduu u dhigayo iyo sida qodobadaasi ay u qoran yihiin xeerarka ku jira. Mudane guddoomiye, qodobka 17-aad waxaan soo jeedin lahaa maadaama luqadda aynu qaadanay ay af-Soomaali tahay, waxa ku qoran marka la qaadayo qarashka dib u cusboonaysiinta in laga qaadi doono
kiilomitirkii kastaba lacag u dhiganta dollar dollarkaasina luqadeena koobaad maaha waxaan soo jeedin lahaa luqadda Soomaaliga in laga dhigo halkaan oo luqadda Soomaaliga noqoto luqadda aynu wax ku kala wax ku fahmayno haddii la doono hal barbar dhigo lacagta kale ee la doonayo inay had iyo jeer si ay ula socoto exchange-ka adduunka had iyo jeer waa in lala barbar dhiga waana guddoomiye qodobka 717 oo ka hadlaya ajuurada la bixinayo waxaan soo jeedin lahaa qaabka ay u qoran tahay inaan wax yar ka bedelo laga dhigo 160 in xukuumadda dhexe ay gacanta ku dhigto 110 gobolka la siiyo 110 degmada la siiyo 115 degmada la siiyo 115na la siiyo tuulada waayo tuulada dadka ku nooli waa isla deegaanka dadkii ku noolaa marka tuuladu waa hadday xitaa dadkaasi ka guuraan halkaa halka kale tegayaanba waa meeshay dadkoodu degan yihiin marka waa inay baahiyihii aasaasiga ahaa wixii ay helayaan ay dhammaantood wada gaadho qodobka 153 xalinta khilaafaadka waxaad u moodaa halkan in wasiirku uu had iyo jeer xeerkan uu 100% awoodaha u badan isaga ay ku soo ururtay marka horta waxaan soo jeedin lahaa meel kasta oo wasiirku ku jiro in laga daayo kelmadda wasiirka oo u ekaanaysa nooc min in institution-kaasi uu monopolize gareeyey ama uu isagu shaaray u noqday ama isagu uu hareeyey wasiirku oo laga dhigo wasaaradda isla markaana markay noqoto xalinta khilaafaadka ee qodobkan uu tilmaamayo waa inuu wasiirku guddi uu ku jiro loo xil saaraa guddigaasoo markaa deegaanka khilaafaadku ka jiro ciddii laga soo doortay ee golaha wakiilada u fadhiday ay iyaguna ku jiraan maadaama ay yihiin cidda sida rasmiga u matalaysa ee waxa weeyaan tuulo hadday noqoto iyo hadday degmo noqoto iyo hadday gobol noqotoba ay noqonaysa marka intaasoo iskaashanaysa haddii markaa degmadaasi ay yeelan weydo cid matashana waa inay yeelataa dadka kale ee deegaanka ee waxgaradka sida cuqaasha salaadiinta iyo inta la halmaasha intaasoo iskaashanaysa marka waa inay khilaafaadka goobaha ka jira waa inay xaliyaan ugu dambeyntii mudan guddoomiye waxaan soo jeedin lahaa xeerkani maadaama uu yahay xeer aasaasi u ah wadanka islamarkaana muhiimad weyn u leh wadanka inaynu xeerkan aanaynu aada u dedejin ansixintiisa laga baaraan dogo waxyaabaha yaryar ee aynu isleenahay waa ku kabi karaysaan aynu ku darno loo tala badsado kabacdina iyadoo loo markaa loo tala badsaday aynu markaa ansixino aada iyo aada baa u mahadsantiin. صاحب معاك كو دعي صاحب انت ريت كايو باي صاحب كيغن استعمال كيغن كوفري واو اسبيل كيسو في عيسى صاحب وكيشي سما ما شاء الله صاحب معاك كوش بسيط واحد كوش بتحل مفرم 10 دولار بعد كوش بنكرتا شن بعد كوش بنكرتا شن يا توم بعد كوش بنكرتا لباتن بعد كوش بنكرتا meel kasta joogto telesam internetkeedu waa biyeyashwan meel walba internetkaas uu kugu shaqeynaya masha allah intaynu halkan fadhino sax in shaaha cabayno wada la isticmaali karto waad maasantahay kawarna caadi ma ka baad aad iyo aad aad iyo aad masha allah maasantahay waxaad doonto ku daawo